war isku tago oo dadkiina maanta gabadhaas inaa loo qabto waxaan dadku waxay diyaar u yihiin wallahi bilaa inay lacag dimin from logo shoogaasi inaa loo fudayo inay duruduna soo durudu inay gacan weyn ka geystaan u baahan shicibku inay kacaan ay dadku uga caawiyaan fanaaniintu waxaan doonayaa inay meel kasta joogaan baa intir waxaan ka arkay video soo dhigay baalki maxayde inakiin maxaa baalki xabad baa soo dhigay taageero lacag baa la urinayaa taawa baalki Canada meel baa nor america oo dhan inaan dadko dhan inay isku xinadaan fanaaniintu yaan oo la istaageero maanta la isku daawan kara dhibaatadaasi dowlad ma haysana de dowlad ma haysano shicibkii baa jooga shicibkiina inay gacanta qabti weyn walaal waan ka baxay dirxintaas kamaadi oo barnaamijka ku sii soconaynaa oo si kala galayna waxa weeyaan ninkii axmed roobla ka hadlayna wasiirkii sooteyga loo wasiirkii sooteyga diiga fuad yuusuf cali darti wasiirka looga dhigay ninka fuad yuusuf cali maanta halkaa ku hubsaday waa ninka la yidhahda axmed roble cabdulle baa la yidhahdaa waa ninka cabdidigla waa nin intaa oo kun oo maxaa kurale nuufoona ilaayay si ay nin sheegeen waa nin dulmi badan waa nin aad iyo aad korifshika iyo xaaraata iyo laaluusha iyo beeta ayuu axmed roble aada u jecel yahay haddaba muxuu sameeyey axmed roble farin raba in maxay uga taro war axmed roblow war maanta wasiir baa xitaa lagaa dhigay war portfel ministeriyad baa lagu siiyey war meel kugu filan laadahay wasiir inaad maanta departement ugi dhannaa ee soonteega inaad adigu maanta aad gacanta ku haysatid ood wasiir ka tahay oo departementga ay taalay adigu maanta aad maamushid weli mee kaa dhaadhici laadahay war weli consultationga biroogii consultationga aad ku samaynaysay ee 50,000 aad ku guranaysay ayaa weli kuu furan malaag biroogaagi wasiirkaad ka baxaysaa biroogaagii kale consultationga tegaysaa 50,000 baad urursanaysaa war dad kalaa jirto war bediatra kalaa wadankii jooga war runta iyaka maanta intaa waxa adiga consultation brivegi ku dul dhigay axmed roblo waa wax maxay iibaankii buu ilaahay kaa geeyey cali sabiic war umadda ka fadhiiso dadka wax u ogolow waxaan xitaa maqalay maxamed maxaa guuraada ay axmed roblow inaad doctorada samaynay consultation brivega inaad kiiba adigu aad dul dhigata ku farnood ka qaadanaysa waxoolihi dhanna ee sooteyga dhanna yaa ku daaqi la axmed roblow ay doctoradii kale wixii shaqaysanayeen baad ka leedahay bursontaj halkaa isiiyo aniga isiiya adigu consultationgaagi baad weli wadaa dowladda tax uma xaraysid war maad ilaahay ka cabsoonin ay de meesha dowladii ma jirto cidda kukaataanka yaa ku garanaynaa meesha sooteygan cidda kukaata yaa garanaynaa laakiin waxaa ku leen axmed roblow war ka joogto ficilada foosha xulle nin wasiiraa tahay portfel ministeriyad baa maanta lagaa dhigay ka consultation brivega iska daa warma iska daa war magacaaga unbaa ku dhimana iska daa waxaa jira doktero kale oo jiida ayuuhi oo maxaa ku raadaa consultation brivega u daa iyaga waa shaqo hay wasiir dhan baa tahay maanta iska da ma waaga lagaa qaadi doono wasiirka kulley dadkan ah arimus fadhiya laguma raagay maalintaaba dib u bilaabi doontaa consultationga laakiin burle mamo xoolo kaloo ka weyn baad haysataa hay-adihii sooteyga caawin oo dhan baad haysataa bijeegii sooteygaad haysataa wax walbaad haysataa waxaad haysataa maqaladii aad dhigtay dhakhtar ol maqal baad dhigatay war wixii oo dhan baad haysataa warsantaaku iska daamaata war doktorada kale udaa ilaahay adaad qaadi war ninkaan intaabaa ka baxayna me cabdiraxiim weli wuxuu kusoo biiriyaa la yidhi axmed roble wasiirkan caafimaadka oo u shaqeeya faadma cabo u shaqeeya naagtan faransiiska iska fadhida ood ku xanuunsanaysa leeyay ma garan meesha fadhida ma garanayne oo faransiiska ku xanuunsanaysa la sheegay bugta la leeyahay axmed roble iyadoo u shaqeeya uu ciyaalkiigu u daweeya ciyaalka tuumi ciyaalka faadma cabo ciyaalada uu u daweeyaa baa la yidhi wixii ninka ku helay inaadeerkii ku helay wasiirnimada lagu siiyey ma garan oo de magta inaadeerkii lagu siiyey waxaa kalena walaalahayo covid nefka wuxuu kusoo xukumay dadkiina laga qaada 2,000 oo faran wuxuu ku leeyahay meel kastoo wasaarad kaste oo dowladda ka jirta inay dadku soo taglaalaan ay 2,000 bixiyaan made wax urursi buu bilaabay uu ka gaadhsiinaya ama horey baa laga gaadhsiinayaa dadkii dhoofayey oo dee fronteerka sii dhaafayay markay soo laamaan muxuu yiri looyacadda etoobiya meel galiile meel kasta kasii baxeen khalaafi inay dadku deesamen ay fadhiyaan meesha pistashka ay ka bixin oo lagu dee nacam lagu eego deesamen aan bogtala karaystaan qofka ree jubti markuu soo laamaa miskiin waxaa ma haystaan dadkaas ree jubti waa dad dhibaato ku jira oo noolkii kooraankiiba markay kari waayeen maxay cilooyinka iska sixdaan marka waxaan ka lahay
أحمد روبلو ولقى في عين سوالف كيو أزوجو وربنا بان نقول كيمن دون حافظ هذا أو كسر سر ولي جابي سانتيس بحاله سيف شلولي ما جاري ولا شرف له قضاء ما يدي شلوا حلو مركب الله سيف شه وجاري ما كم هم ليو شرف له قضاء ما يسعتي للسور ديجا جاري كسر حلو سقط أولية 6 مليون جاري بالله كين مركب مركب 6 مليون وايابي محالو كان يا رقم فرمسي فرمسياش جبت كشقيه يا مركي لعقو كان يا بابو كان يا بابو وايو بوحي وحي مهدي ما قرنسا صوبته صعب او قرنسا وحا ويان اول جامعه كيلي مصيبه الى هي قبيبه واحد سمي اول فارماسي انتي بوضوياش فارماسي كل وانتي بوضو فما فات يكا دووي كوغا دلبنجري او دلبنجري او ستوغا ابا كوموتو يكا دلبنجري جامعه كيلي مانتو صوتي يمدي وأنا أقول لك أن أنا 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 كي عين كابا صوتي اسماعيل عمر القيد الهي مسيبا كل ذي وقاتش الغد البختيني به بحاجة كوحا موسكات السات وديابل ودياليس واصميا ومعال وديكرل صدقهم ببشيسيا ولا لي بحاجة وضا فرديهم وضا قاتشيسا أحمد رب منح ماها منح هو يهود وين أنوسى على سفاعة ويقار أي نفتي ساما ينفخر ما يقار ما هذي واقف بقاك قد بينا نكر فأحمد عرماها ياسكسو دجنين أمه اليوم ديريت التراب محسنية وانا يكون صوت ورد مهدي ديريت التراب واحد صغير ده ديريت التراب من أول يبي بساس هابري يسطع أو يسطع بساس جلو على جرنا يا نجيب منو شقيق سوى على جرنا الصورين يسواني صادقين يسوى له شو نجيب سكان له شو هو ستر مسالك له شو ما تمر صغير متقطع إن كي رأيت التراب على ككل كعفرته لا تحمري أيوه صغير وحول هدي له سيدة وينكا دمار عفرت أول ما حاول قادنا لنا على كل كان قادنا لنا يا بلا أي باس يصنع عدب الله قوش يعني يا خاصة بلاي خلا الله قوته الحمد لله سعى وأنا كبير صار دقيم وقتي واقع واقع ور واقع أنت وادليت التراب أول يجيبه وقرن يكبر يجلس ثانا قارا مسوان اللي هو شغال جري خاص هو شغال جري بعد هو شغال جري وانك اي قضيه المحاور هذا انا قضيه ان انا لا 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 اتوب عيسى اتوب بي اد ودك اد كو ولا قايو كميد هي ولين عيسى ادي اد نعب نجيبونا وشخيا وكو دبي خري هي يبقى بري مرسه ولا ولا غرنيا و هو واك واك يسوتو واك واك محاوله
maadiyo waxa uu soo qoray ninkaasi wuxuuna sheegtaa activist uu sheegtaa balaay uu sheegtaa balaay lagu sheeganayaa moqtaad dad badan oo deeq qurbeys ka jago balaay iska sheegtaan oo hoos ka wala shaqeyn waxaanay ku soo tooray waxaanay ku soo tooray munaafaqad kaliya balaay waxba ka shaqeeya dadka maadiyo awe niyo ninkaasi wuxuu bataagay ma taqaataa ninka yareeya calankay balaag ee Ethiopia ee ismaamulka iyo afarta ee kinka Ethiopia ayuu inakeega ka joora la dhexmaray askartii baa qabato xidhay artikal buu soo qoray wuxuu yiri ninka eno sayr buu soo qoray artikal ma wuxuu yiri haddii la sii dayo way dhamaateed oo afarta waxaan qaadanayaa calanka kinka soo afarta Ethiopia waa maxaa noo keenay anagu reer Jibuuti baan nahay waa soo dhigay reer Jibuuti sheeganay Aadan Cabdu maalintii oraga lagu dilay Aadan Cabdu waa naga dhanad marisoo qaayadada sheegta odaga Ciise ee Sacad Muuse maalintii lagu dilay meesha lagu dilay balaad dowlad leeyahay tii ay qabyaaladda yahay dadba amba xamaasad yahay dadba dadkii odaga dilay la qabtay labada koray isagoo communicate ma waayay soo saarin waxa la hadii dadka iyaga la sii wataa kolka xisbiga ay ardayda moomada reer Jibuuti oo dhan baa dadkooga miso dad qaar oo iyaga u kooban unbaa iyaga dadkooga wuxuu yiri haddii dadkayga la sii dawaa lacabku ka hadlayaa dhalinyarada ay dadka afarta ee lagu raadin la sii dawaa kolka aadan cabdi iyo waxa loo cadeysa ay ardaydu inayna hayn baqtiina solaal inay tahay baqti afaaxda ayaa loo cadeysa inkastoo aruu hore kan ku hore ma ogaa oo maxaa ku raalay four syndicalist ah tahay oo si fiican aanu ku yaqaan aadan cabdiyo maatan uma diray Jibuuti baa tusay oo barnaanka gaartay waa ka ninka dilay ka turab walaalayaal wuxuu soo akhristaa akhris muusaani akhriya transfert ee amina de tajoga a gabon sans passer par la par la casse famille de justice pour un geste maladroit et sans conséquent il cherche autre chose Ils ont commis aucun crime. Allez, libérez les petits ou je vous promets que nous allons tous défiler les couleurs de ces mêmes drapeaux partout que nous avons des jeunes. dadku si deen weyn aan buuri waxaan qaadanaynaa calanka oo ilmaha yar qaataa qaadanaynaa waa dilada turab ninka activist sheegay in la jamais été un blogueur in la jamais été en opposition wallahi oo billahi oo tallaah Jibuuti markaa joog wilkan buke ee nigi bii wallahi u shaqeeyay oo sawiradiisu waa lagii soo dhigay iyo sadex barigiisa oo la joogaa maxaa ku raadahay dadka wadada ay ka hayaan ma fahmaysa ah de way kibka qasimtiini waa isagu aad isagu waa nin qasimtiini waa iska waalo wayaaro maraalayaal markuu khamriga aad u cabmo buusu wuxuu maanta ku qasimtiini balan male maanta waxaad ku heshiiseen caaw markuu khamri cabbo uu bari markuu soo kaco waa goor maas aragnay uu ka horanayaabo inkastoo nin walaalkii oo Burhaan leh Burhaan Axmed Diirin leenahdo saaxiibayn oo wada shaqayn jiray uu isagu nin fiican yahay oo in aad sharaf loo yahay laakiin qasim waa ka dad dadka aad suugaysiin dadka way isku wada xiyeeyeen dadka ni sheegan iyo reer Jibuuti baan nahay macaan baan nahay balaayaan nahay sidan baan nahay ka ka kala nahay waxaaba u wada qasoo dadka inaga qadnaadiyo ku daalimeyno dilayta turaab waa naqaanaa raqiis waa chips waxay oo raqiis ugu shaqeeyaan dilayta u shaqeeyaa wallahi waa chips wuxuu shaqeeyaa nigi buu shaqeeyaa waa chips oo yar waa dadka wariga ciise naceeb aad kugu weeyo waa dilayta turaab wallahi si fiican baan u qaar waa ka soconayna maadiyo yahay video baan arkay maal soo tuuray ay ku hadlaysay hay naagti muxuu ahaa maxay oo galiisay maraynka joogta muxuu ahaa Zainab Arturan Zainab Gorilla ka hadlayno samatriyo maalay waxay ku hadlaysay waxay imi ka sheegaysay ilaana koonku Jibuutiyan ma doono reer Jibuuti ma doono oo ayaa ugu baahan rut hadaan ka hadalo Jibuusaaniteeg ayaa ku caan maala ruta ku sheegay Gorilla ayaa ku caan maala maxaad dalka soo galisay dul baa leen oo baataadin badadkan aad soo galisay horta tajuura iyo qubux waxa laga soo xareeyo dawladdu tax soo xareeyso iyo waxa la siiyo horta waa imisa bal suuq iyo safar ma soo eegna tajoora dawladdu ma ay keeshaa tax ma ay keeshaa oo wax ma ay keeshaa dawladdu tax ma ay keeshaa waxba kama helo badadka la siiyana inta waliba xeer haad ee shidada lacag ee miligeenay waxa iniga aan director la siiyay moqtiin waa agulo jibsanitay ma doorjo jibsanitay iniga ku caara maalanta weyn niyad iniga galisin laakiin way dhamaad doota jibsanitay maalinta ay dhamaatana cidda maxaa ku raaday iniga futax iyo looga doonaa waa in aan ku dheeraado ma doonayo niyo reerkan
فيديو عليه صوت ورانتو دويد حيكو اللي سي وباقي كي إن يدنا لا هاي أنو ريجوتي مرة منا جوتي مرة منا أوكي ذلك ريجوتي ذلك جوتي مسقو ميدو بكونوا لدرحيمه مسقو ميدو بديك مات عرب سامرون إساق سودان سومالي ودو عيسى ديجن مارس يعفر قوم يدو هارد مركاسي يسكو تغي ومانتا ميركو لنول مركا يكو إسو بحاني رادا نوكو محانوكو مرم ني وحان رمنا جوتيا مرم مركا حقيبي تغي نيلو كنو الله مركا حقيب حي ورواه إنا كيري نهيب يقولون يبوغ هو الشيطان هو الصخران كأي بريزون دي الأسمبلي يا كوشا قيساني واحد فيلك عندما هو بس انتحنا واحد وضعه قولولا ماشا مبطي مع الدين بابا سقال إيا سقال شكي هدئ إصلاة المسيحي دي إلهي قبطي خبير حي هدونا إسماعيل مرموكي من وقت ماشا مبطي مع الدين ربا كوشا لذلك أنا لما هو حلين بابا دخدا maxaa qoraal kala beerka ku dhalatay hadbayna dalka iman sagaal iyo sagaal shaki hor dadkan la wada hadlaybo la mar shakiisan baba meel aan ku sheegmay war ma hadku ma dhalaan dadkan okay adrixiin midba inaan u sheegan doonaa horti ninka nagib baa wuxuu sheega doonaya nagib waxa la yiri nagib horti nagib fariimana u diray xaga nagib abdalla kamilow si fiican dhageyso nagib abdalla kamilow waan garanay horti inuu ciisa nucaba inuu ciisa wax ciisa la yiraado اسماعيل عمر درتي بخونا اسماعيل عمر هو يدل فدي واخي ما وغدا هيسه تاسي ويان وغدا هيسه واد و خو مخالين نجيب نجيب وا وا اسغو نول او انت لهو اسكوين يا هودي لا قات لا قات كابا الله ور هو يدا با لا قات نجيب هو يدا با لا قات الى ما تنتا و خا عيسى ونعدي كان اوغاني عيسى با لا قاتي ام هركي اباها او كخدان soo ku dul fadhiyaad aragtiyaad maanta u shaqeysa oo garakiisa kaabaaniga xidhanta oo maanta aabiya adeer iyo balaay ka taada ma adaa dal la wareegi kara hay ma maxaad umadan afarta beenta ugu sheegoodo oran Ismaaciil Cumar Dawadi afar baalo aniga hooyo caleemsa ma adaa dal qabsa kara horta uu kaalinaad hore oo kaalinaad aad ka soo horta oo kaalinaad dal ku yeebata adu hay okay nigiin abdalla kamil ciili cadu ka qaaday ciilka reerka ciiso ka qaaday hooyadoodba ka qaatay isagu weyn ma laga qaatay oo iska weyno salaamaga aabi ma garan odag muxuu aha abdalla kamil oo saan daarad qabay minka oo iska kaadinaya ninkii laga qaatay weyn ka hooyadii cadu ka qaaday ciiso balaayay dadkan waa dad dhintay waa ka baxayna u baxtiirada meesha soo gashay ya wa weeshiini aad baa salaamayno u baxtiir soo dhawaan leena abtiir soo dhaw maashaalla ma yar baa video ga soo tura ها فيديو ولا هسا لما يصير تمرير بدو تبغى سؤالنا البرنامج يصير سؤال بتجينينا هادو بقى لك الخشية فين تقول ورنجيب بنك هذا اللي نجيب بس في عقول الجروب إنه مش لك الحمد لله خوش شكرا الحمد لله وبركات عليكم أنك سلام يا مدحين يا جمهور جدود والله لا تجلس فيديو ده ليس مرور يسمى مرور هذا محمد حي وحلي أبو بالآن بانه إنسان بانه إنسان هو واحد اللي واحد اللي هو وخلتنا adan khaldan abu bolto boqol garaal haw waxaan ku leeyahay boqol kilo boqol abisba gudisiniya umadina jibisina waxa la yeeshay madiniga jirsad maal uu qaaday lacag bal tan fur aniga mas madaxweynuhu waa madaxweyne abis qalbi furan oo abis badan oo abu ilmihiisa duu khaldamo kama daba khaldamo ee uu cafiya waasa daradi madaxweynuhu ma madaxweyne qalbi furan si caaya iyaki amaana wasmid labadaba waa afiya waxaan leeyahay abu qofka boqol horumarkaad noo jeexday waan kugu taageersanay sankeen moonta siisiin moonta satiin moonta gib ii oo jee waan leenahay noolow abu waxaan leeyahay bukacana afiyartay ka baxa haddii kale arbaca saasan suuqiin ku meelinaano waan ku meelinaa arbaca saasan afiyartay ka baxa afiyaran ku dirsanay midkii shaygida aniga madaxweynihiina yaa sakaa gacal aniga madaxweyne xoog baan jeexay qalbigaan ka jeexay aydan ayna qalbigan ma hayn afkoon bahay dadka beegaha hayse igara la boqol boqol wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mahliyo wal mahliyo bidag ma ku suudiya war ma ku suudina ninka horta aad ma aqoon ma u leedahay ma garan ninka waligi meere sidoo gormeen ma rajin taay yursuf walma suuri baad garan waay suuri suuri ninka garan waay ma aha warreysub salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakaat halkaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti magana ismaaciil margeeyle marwadiisa marwo qadara maxamed xay waxaan leeyahay aabo bin aadan baan ahay insaan baan ahay insaan kuna waxa la yiri waa khaldame
عدن خالدين أبو بقول كيو بقول جرى له وحن خلايا هاي بقول كيو بقول أبيش بقول كل شيء يا وما دري جو سمع حلايا في مد من زوج سيد ما له وقاري العقد تنفر أي نس ملحوينه وملحوين أبيش قلب فورا أو أبيش بدن أو أبو إلمي سادو خالدمو كما دبر خالدمو إيه وعفية واسع دردد ملحوينه وملحوين قلب فورا كي عاية iyaki amaana wasmid labadaba waa afiya waxaan la yaab qofka boqol hor markaa noo jeexday waan kugu taageersanay sanke moonta siisiye moonta sadke moonta dib ii oo jeeba laanay noolo aabo waxaan leeyahay buqaan afiya tii ka baxay hadii kale 47 kun iyo 100 milyanano waan ku milyanano afiyaan ku dirsan yahay dadku sayidda aniga madaxweynihiina ya sakaad aan mahayna xoog baan jeexay qalbiga ka dhalay aydan ayayna قلبي جمع هين أفهم بهاي قاعد أبغى جاه لسه إقرأ له بقول بقول والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مهديو ميكا سيدو كروي ذا مسوري بعد كروي ذي مصطفى جبريل والله يقانو سوري والله يقانا ميكا ومسيسيا قد دم إيرد جوتي وانتر ميكا ما تسلع الله إلكو كداتين وما تسوري باكله أبغى قاعد جاه لسه والله لا عيال في مجال السوري ويا عيد قرنيني متي في السوري جبوت ولا ما تناطا اوكي محل سوقاتي ما سوري محل سوقاتي قلت السوري ولا في عال هذا عيال في مجال ذا فاز ولا بهدل عيال في مجال ذا وساوي ده قبوي وسير اللو بهدلي ودعس كوجي لا وريج ويا السوري والله نجي سوى هالنخل اي او محاكورة سمر واحد في الماشي خونه ما كسا ومشيشيا وهاسوري وسفي عبا والله سكون قانا ادي ان بس كرنا داو نجيسي وهاسوري وما تركي وقداتي و و و دخل لي و وحلي ويان وحلي و هو هايستا متتو و بلا دعس ويان وبعد هذا وجرنا صوت كاير راد كاير يسوري ومشيشيا وير ويا وادت في مجال الويان وانا اختيس وكوميديا وانا للقصر وعود هذا الكيس حتى يسوي يمكن عمر الله الله وعود صوت بيسي مركزي يا بكاعي انا بطني هذا كبح انا تكن بحب لنا بريغا كبير وانا كوميديا ويا سوري والله بالله جوت انا بطقاتا وأنا أقول فعلا لكن محام صوقاتي محام صوقاتي واتمات وطني ريتموتي يطوق قاتل الله بضي فقر الله بضي دباتل الله بضي دعسه من الوريقي ومركع أي شاكتين باهيد ودي القاتل هاي سنة لغو قصب يو إنا إسكوز بحيان وكسوري وما تحلقا يطول صوف ريسي لغيري دي مونتي السماء كان نغو لحي أكتل كان نغو لحي لا عادي لا دكتاتير لا تخني بيرسون ديتو ان غدا يسمع له مركي عيد نول مجتو مهد واكا بلاك واكيو كاشتوني سوري شاي ايو ما تلي هي هور مركي مدخلينها وا هور مركا عغارن اي مدو ويان قولكا وحنا لعبو سو قاتي سوري وسوري وحنا سو قاتي غير جوتيو وات حالتا دفتا اي جوسيا وا كوجران قولكا او فيرسن غير جوتي دفكا كلا وي كفلفلين ilkaha ka daata way dabeelan way dhiga cusaalan way fool xumaan wajigiisa markaysay suuri waxa ka muuqday gabadha ka muuqday laakiin uu degdegaya oo maxay waa fikrada weeyaan wallahi billahi waa fikrada nimba la sheekaysanay maato oo dadkii magaalada oo ciyaalka magaalada raasoodis waa weynaayno oo wuxuu yiraahdaa waa dhulkan waa wadanka waxba jira buu waxba jira oo wada ku baa si in baad yahay ma dadkii oo gaajo baqti sabab hadana fafadhiyaaro والمحاة تاوو عبا إليو تدكي باس آمن إليو تدكي باس الله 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 يسو لنا نمأ وعلى سكدريا دوردا أدريحين دوردا كسغيسي ووحو كسو شكي إلو مدي ريبتي بوتيو سكدرو وودو خيري ووحو كسو شكي ويا labadi walaal hays aaminna labadi iskhabays aaminna inani yuhuudi bas aaminna inani yaabi bas aaminna wa fil war aniga adiga waniga imika nalo duqeynay adiga aniga maxaa ka falaysa adiga aniga nalo duqeynaya maxaa ka sugzaaka inaan way alo wafad bay caayo wuxuu kaleeyaa oo rasuulta adiga
في كلا تريد سبحان الله سبحان الله الله أكبر بس كنا ولك سوري نتام وصوقاتي والله يا هاي أرو سيف عبارة قال سوري وحلاه أبو كنا وياي كنا وياي حنا أبو مولا وياي كدا وعبد مو أبو وا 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 وحد ترى هذا بلوك السر بس كده لكن سير ترى واحد شوال ولك راح أقول معك السلام يا مصطفى علمي كده مصطفى علمي جبريل الله يقانو سوري يا راح أقول السلام يا أقوله ورا الله السلام يا بقوله هاي سيدا دوري سيدو هذا إسرقرق شلي إنا عمر كعبه ما تكعبه والعيال كي بيجال ذات هاي بحبك سيدا دوري سو هذا عد وحبك هو منه ده لا غيرك وتهاي منه ما تقول دخيني من واحد ساري أديكو سوري لا بتهاي وما على الواري أو حد كم كنت شيء سيدا دوري سو هذا سيدا دوري سو سكول ورد حرب باتهاي سوري نهتاس أقرب حينا شغلي بسوير كم كمان ما كلوا كهل وأكهل لنا أرين معجزنا كهل لنا طبعا ولا رجال ودقينا يفرع أركاس وأرن ترسيري يا هذا هراء نيكي إلياس حسن أو إسخاوي أو دوكا كلاي أو ريرا إسخابر ده كلاي أو هبل عيسى أفلجاري أو دمر ليا كان oo Isa oo social media ku jira maxaa qurad xalay oo dhan caayay oo iyada oo la qabay sireysata laha maxaa ka galay adii mageedkiga leedahay example baan abu soo qaato culumada wax weydiinaya maxaa dad example ugu soo qaadan anigaaga ka yar ba garanaya naagta nin uu qabo ee ninkale la sireysata haday u reesato ilmaha waxa lay limaaqi ninkii naagta meherka ku dhal ku qabay ba lay laakiin waxa ku keentay sheekada habe hore ciyaal malee anagu waan fahmeynaa dad baa fadhiixdeen sayyid xasan laakiin balanti ilaahay waxa weeyaan waxa balan ilaahay kuugu qaadaya ninki aad reerkiisa fadhiixdeenaysi iyo walaalihii iyo qabiilkiisu iyo faamigiisu inayna ku cafin doonin ilaa habe hore oo dhameysaha inayna ku cafin doonin taa niyadaada gali ilaah xasan gabadhaad ka hadlaysina waa la wada yaqaano waa la wada garanayaa waxbana uma reeban waxbana ka magin laadigan finnad baad waday dadka doonaysay waliba finnada ku celcelinaysaa taa walaalayaan waxa niga codsanaya gabadha inaad magaceeda meesha ku soo qorin walba ciyaalka ciyaalka yar u sheekeyo laakiin dadkii waaweynay way ku faasanay laakiin ninkii reerkiisa aflaxdaysay iyo walaalihii iyo ilmaadeeradii wallahi way maalin ay adoo gaboobeen aan noqoteen maalinta ay ku qabtaan baa kuul dareen bay kugu dili doonaan dareen bay kugu dili doonaan waxaad baratay adoo dodobaatan jira intood halkaas soo fariisatid inaad reeraan caynin oo dumar aflagaadaysid oo hoostood iyo fitadooda ka sheekaysideen ilaas xasano waxaa balanta ilaahay kugu qaadaya ninkii naagta qaba iyo reerka aad habeen hore aad ka sheekeynaysay in ay ku fadhiyaan 20 qarni oo dumada noqotay arrinka kaleena adiga aan kuu sheegaya kuu sheegaya Ismaaciil Umar geela maxaa tiri afeer boogel baa tiri tajoora maalinta khudbada uu ku badanay 2000 jeegilahay maxaa tiri in ciyaal la fiyoolay baa tiri maxaa ka garanaysaa ciyaalkaagu ciyaalka Ismaaciil Umar kale adigu maxaa ka garanaysaa bas bariga 2000 jeegi adu waxa ka joogta majbuuti baa joogta hadaba waxaan ku sheegay waa doohan tahay shifaal iyo dhigis Ismaaciil Umar keenay mid baad horta ku saxsaneen waxa tidaadiba madaxweynaha baad tiri dalyaradii aad madaxweynaha u hayd ayaa lagu aqbsanayay maxaa lagu hadli weeydii baad tiri taa waa ku saxsan tahay laakiin horta mayba jirtaa ba dalyar la fiyooliyay adiga akhligaa dalyar la fiyooliyay ma jirtaa mise waxa waa dossier la xeyay oo la moontay meti tadaleen la qabsan waa doosiye uu Ismaaciil Umar geela uu sameystay uu sirdoon ka sameystay oo uu kala hortay oo afeer booreen way doosiye ina mara yar ee reerti buutiga ee leeyahay waa la qabsan anigu hebel iyo hebel iyo hebel baan u aqaan oo wallahi u bilaahay waxa la qaan qabiilooyinka waxa la qaan halka ay degan yihiin ma ogtahay dhalinyarada ayay bil walba in 2 milyan sirdoon ka jibto siiyo tiiba 2 milyan baa la siiyaa ilaa in ka la siiyaa baasaboor ciyaalka ay irmaha haystaan qarkood aydis baa ku dhacsaa moogor maxmed haye waxa dadka loo soo ursal mad qaata inamadeen waa inamada qoomaloodu oo laga roona si hadhow afeer boore loogu hortago oo leeyahay waa kun ciyaalkii reer Jibuuti ee la kursado waa kuwa baahayna leeyahay weeyay halka waxaad waxba koogeen deemid deeyo wax ka toogti
إنه ما نير إدو دي السبتوك جهود بقرن يا محاك فرالا يا بوريه فاكورس بللي ما خلاف خاطا هبلي هبل بلانو خلافا هبلي هبل قار حمون بالله يا هات ساعك الله الله وعرفة والله الله وماما النور وما هاي بل ورب الله ما ينبقى كيبا الله سياب إنه ما نير بل ورب التوكان بيه بكتار سلو أولينا عم لعك تحييتك كاتي لعك بعليار كيبا الله سياب وسبتوك جهود الله سياب taasina wa taana ku faayeenay taadigaas laakiin ciyaal u booreen fiulee mid ciib dossier la mootay oo Ismaaciil Umar jeelo mash dhigtay oo ila in ciyaalka la masrufo oo xoolo la siiyo weeyaan laakiin barki asadaxdeen saxaradu iyo qoysu asadaxdeen umada internet ugu tii aqalgaaga koornaya adigana waa lagu yaqaanaa Ilaas Xasanow qof bida aadan oo wax la ogashay wallahi billahi mid adduunkan aad ka xul ilaahay ma inta aan aad ka baxayo maadiyo barnaamijka aanu waxa hore qodobkii aad tahay maxaa ku darsanaysaa adigu sidaad ku darsanayaa Cabdiraxiim Gulaal okay waxaan dadka u sheegay Cabdiraxiim Gulaal oo walaalkayo xukuumadda Djibouti way kala baxday maxaa kala baxday laba dowladood laba group yaa ku soo shaqeeyay laba group wala kala baxay si dadka loo boobi laha oo dadka loo divisiin laha baa loo kala baxay gruubkii hore ayaa maanta dadka u sheegaya horta Cabdile ninka meesha maanta jokerka maanta Djibouti gacanta ku hayaa Khadraxay wa Cabdile Cabdi numero 1 dadka maanta Djibouti oo in Umar Nays Cabdile Cabdi ka horeysa ma garanaysaa Ismaaciil Umar Gelle oradna Tumajeri ka daawanay Tumajeri daawanay oradna Ismaaciil Umar Gelle oo Tumajeri magharibka u shaleysa Khadraxay waxa kor ya Cabdile Cabdi sirdoonki dalka Djibouti xasan Saciid xukumeeye maanta yaa gaaray oo meel ku xiray wa Cabdile Cabdi maanta waxa tala loo diiya oo go'aanka u dambeeyay Khadraxay markii qaadanayso ninkii maanta la soo arashay waa Cabdiraxmaan Cabdi ko Cabdiraxmaan wuxuu noqday nibro aan maanta waa jokerka Djibouti si Cabdiraxmaan Cabdi taariikhdu galay ma iloobi doono hortaani maadiyan Cabdiraxmaan Cabdi iyo baalkii shumaaye wallahi oo bilay mana caafin doono mana iloobi doono waxay aniga ii geysteen yar yarkayga faamigeyga hooyada yaa boogeysan wadiga ma iloobi doono waa wax u yalo kana waa waxan naxwa waxay iloobi karintaas waxaan loobi karin meel bay ku qorantaas waan sugayaa markay waqtigeyga uu soo wareegto yaan taag xisaabtan waydiin doonaa okay Cabdiraxmaan Cabdi waxa ku dabar xiga prime minister kanii kuma baalki ibu waxa habeenki Venice orda prime minister kuma kimu Venice ka qabtaa saan buleeyay ciyaal buleeyay bi kaski fuu Venice prime minister wuxuu ka qabtaa Venice habeenki markuu sidii dadka tufa uu soo baxaya gaari pickup uu soo qaadanaya protocolku iska rabaa wuxuu la maraysaa prime minister dibaatro haysta waan soo waan li soo badhig doonaa Cabdiraxmaan Cabdi muxuu baalki prime minister ka meesho ku maqan yaabeenki oo inuu shir ku maqan yahay inuu wuxuu kala goro wuxuu kala qabtaa habeenki waan soo badhig doonaa prime minister ka sharu qabta prime minister ka ku dabixi gamaanta dalka Djibouti waa premier group waxaan sheegay waxa ku xigay waa Nagib Cabdalla Kamil ninka sarjo ku qaadanaya magaran oo gabadheerada uu shaqeynaysay xariimo iyo maalki maxayde Khadra Ali Safiya Ali magarnay bigiiga oo aqalka keeriye oo soo bandhigtay gabadha hoosaantii secretary na odagaagu salaam u qormo maxsin gudoo qormo iyo waran iyo uriye na bacda lagu xira bacba jirta lagu xira bac gali maati bacda soo secretary waa leeriye waxa gabadha waxa uu sheegtaa leeri gabadha waxa uu sheegtaa leeri ninka leera Faarax Gaaguti waxaanu soo saaray sagna Faarax Gaaguti oo finance ku jooga oo Nagiib uu shaqeeyaan kali duuna kaas waxaanu maalin kale asaga barnaamijka sheegi doonaa waxaanu soo bandhig doonaa dadka wuxuu ka dhigay Faarax Gaaguti talabaad Nagiib yaa shaqeeyaa Nagiib yaa shaqeeyaa Cabdiraxiim Gulaal waxa maanta la sheegaa Nagiib waa premier group waxaan ka hadlay Cabdiraxiim Cabdi Sheef kiyay oo Nagiib ku xigo oo premier ku xigo Khadraxay amar ka soo qaataan oo xukuumadda Djibouti laba oo kala baxray war waxay ku soo fikiraa maalin kasta war dadka Djibouti sidee baan u maweelinaa surtu waxa la maweelinaa maanta waxa la yiri sidee baan reerkan Ciisaha aanu maweelinaa aanu sii jeedinaa baa la yiri aan u mashquulnaa waxa Mustafa Nagiib wuxuu yiri shirbu ku qabtay aqalkiisa la yiri wuxuu yiri la yiri baalka ninka la yiri Mustafa Facebook ninkan Facebook oo magaca fogo sita oo hooyadii oo magaca hooyadii ku qoran reer kale ku qoran oo magac kale soo hooyadii sita aan sheegay ya ninka la yiri Usmaan Biiq Usmaan Biiq oo wasaaradda shaqada jooga ya Mustafa muxuu baalki warsame Shambo ninka Shambo magaran reer Arsibix oo rarka ku aqalku saga dhigay Arsibix ka taagan aqalka boolki oo lixda bulad ku dhistay aqalka filaa ka dhistay baalka Arsibix saddex darag ku shaqeysta ya saddex darag soo raaca Khadraxay baa loo tagaalay saddex Mustafa Usmaan Biiq warsama Shambo Nagiib iyo labada prefect ka Arsibix ka dakhil buu yaraa leeyo Khadraxay baa loo tagaalay leeyo maxaan qaban karnaa maxay ka yiraahna hooyay waa inaan Ciisaha si jeedina aan dawxina waxa shaqada loo dhigtaa leeyo Usmaan Biiq
يورسما شامبو يورسما محوها شامبو مصطفى يمدي على سبيح وحي مجري مالكسة خميس يجب عيسي حجري المستقبل مصطفى ورسما يعثمان بيق محي كقبنيين عثمان بيق تركي وسورني ورسما شامبو محوصور يونس وسورني مصطفى ريقي دي باردالي فامي ريقي دي باردالي وحان كصور دالي وهو يدي وريقي دي وركا يونس مصور دمبالا سور دي خميس تسي يجب عيسي مركا خميس محي سيحاني على سبيح جمعية خميس بيسي حنجري محي كقبني على سبيح نبا يجري الله يرادو برفيق على سبيح برفيق على تنا وحي مجري ويمجري على سبيح على سكي مجري محا لو شي يجري ويعني اللي رضا اسمع محا صغري محا صغري بالك محاي دي ايه والله نيكا جزاك الاخر الى خيرا كسيو سيديكي با صغري نيكا محبا لك محوها عطي عطي روبل عطي صغري عطي عداوة نيكا صغرا وسيديكي با صغري نيكا اسماعيل ابديد مجرى درحيم واسماعيل ابديد اسماعيل ابديد خدير عبد السوقي ورقع على السبيح كسر وحي ولا له من مجاهدة وصد الصنع هالجماعة وبرسوق ديسن فيدراسوق إمرديد أفني ناصر فارح أبدي بولا له نكاسي في عمر وخال أوكي نكاسي مصطفى ويري بروجي بالسي نجيب بالوجيا لنكاسي ولا يري يتوبي ولا كاني وأنا كخدر حد ما أنت قعدت وهاي التلفون كوهاي خدر حد بيرو قعدت وهاي وقلاصة كتاجن إنه عيسو مشغول لقدر دقو مركي كومباني جي أنتو سوبل شن تاس سنة ودم بعد واحد على سب مصطفى واحد كشغل محام بلان لقو قاري نجيب حس كسو دياري إنه نقدو بري منستر بان دون يا بري هو يجي دك مانت بلي هو إيجا بري مانت بلي هو إيجا بري منستر نا نقدو بيجو إيجا دارن توي نقو ويد ويرن توي نقو ويدو نجيب شقدي لادري وكسو بيحوي ورح واحد داعي إنا مركي وحو أمر واحد لقوسي جروب كاسي نجيب يا مصطفى إنا يرادين ضد رجبوتي وكسو جد قبيلة عن فرطة يا عيسى يا ساقة شق ما قرينه شق ما قرنا نيكي صاحبك يا وين حقوق كمري مبارك محوا بالك محوا نيك محوا عثمان محارب بلا بريك او عايز جينيس فورك وجروب كلا بعد ان كان شيكين دون مالك دم دد كل شيء دون يو كبيره واحد دعي دد على السبيل واحد دعي ان مالك هسه العقل سو لعقتي كومباني جاب لعقتي كوفيد نافكا انه ورسمه لا سو قاد ورسمه شامبو ان لعقتي كوفيد نافكا لا سو قاد امسد 200 او مليون بي سو شفتي سوجيك ورسمه لعقتي قاداي قدر حيد با لو جيي qadra xad wanaagiba imi ka dalka jibuuti waxa buljeego oo dhan haysta oo gacanta ku haya warsama shampoo weyn abtala warsama shampoo waa wasiirka muhaabaalka imi ka laga dhigo commerce ka loogeyo oo wasiirka suntiga laga qaado warsama shampoo baa dhan nikaba dadka ciisa dabarka ka jabiyo warsame iyo usmaan biiq leeyahay ciisa dabarka ka jabiyeen waa dad rag baabiyay waa rag lacagta dalka jibuuti soo qaaday oo yiri ku shaga maxaanka waxaan doonaa conflict